Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal waxaynu ka hadli doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay muusku. Muusku wuxuu ka mid yahay nimcooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu galaday ee khudaarta cagaaran. Muusku waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan ayaa uu leeyahay jidhka bini'aadamka. Waxyaabaha uu muusku faa'iideeyo waxa u horeeya waxa ku jira maadooyin badan oo markaa jidhkeena nafaqeynaya, korinaya, awooddeena jidheed korinaya. Maadooyinkaasi waxa u muhiimsan maadada la yiraahdo potassiumta oo jidhka hawlo badan u qabata. Maadooyinka kale ku jira waxaa ka mid ah fitamiinada noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa markaa B6 la yiraahdo vitamin Z. Labada maado midna waxaa la yiraahdaa waxa uu kobciyaa neerfayaasha jidhka, ka kalena wuxuu kordhiyaa lafaha ayuu adkeeyaa. Maadada kale ku jirta waxaa la yiraahdaa magnesium, copper, manganese, fiber baa ku jira, borotiinaha ku jira iyo fats. Waxyaabaha kale ee uu noo faa'iideynaya muusku waxaa ka mid ah wuxuu ka kooban yahay muusku nafaqooyin buu ka kooban yahay ama nutrients wax loo yaqaano, kuwaasoo xadidaya oo controlaya sokorta dhiiggeena ku jirta. Sababtoo ah sokorta dhiiggeena ku jirta haddii ay badato waxaa nagu dhici kara xaalad caafimaad bay nala soo darsi karta. Qodobka saddexaad waxyaabaha uu faa'iideeyo waxaa ka mid ah inuu kor u qaado habdhiska dheefshiidka ee jidhkeena, oo inaga caawiyo cuntada inaynu si fiican u dheefshiidno. Shaqooyinkaas ayaa u qabta, oo maadooyin baa ku jira caawiya in cuntada si fiican loo burburiyo. Muusku sidoo kale waxa uu ka hortagaa baruurta faraha badan ee jidhka, oo waxa uu yareynayaa baruurta fuulaysa jidhkeena ayaa uu yareynaya. Qodobka shanaad aan kusoo gabagabeynayna waxa weeyaan muusku waxa uu taageeraa caafimaadka wadnaha, oo maadada loo yaqaano potassium waxa ay taageertaa garaaca wadnaha ayaa ay xoojisaa, oo wadnaha inuu si fiican u garaacmo ayaa ay sahlaysa. Waxaanu halkaa kusoo koobi doonaa faa'iidada uu leeyahay muusku, oo aynu sidoo kale kaga hadli doono qaybteena labaad videoga xiga. Fadlan subscribe dheh channelka subscribe dheh.